xisbiga talada dalka ayaa kulmiyaya maanta waxa uu si rasmi ah u aqbalay musharaxnimada wuxuu dhibaane Cabdiqaadir Maxamuud ee gobolada Hiraash oo ah musharax u taagan golaha deegaanka gobolka Gabiley munaasabada kooban oo ku qabsantay xarunta dhexe ee xisbiga talada ayaa kulmiyaya waxa goobjoog ka ah mas'uuliyiinta sare ee xisbiga talada ayaa kulmiyay ugu horeeyay gudoomiyaha xigeenka labaad ee xisbigaasi Axmed Cabdidheere iyo qaar ka mid ah odayaasha wax garadka ka soo jeeda siyaasigaani ugu horeeyay waxa madashaasi ka leey qaar ka mid ah odayaasha wax garadkii ka soo qayb galay kulankaasi waxaana ay sheegeen in asba afkarteen in musharax Cabdiqaadir Maxamuud ee gobolada Hiraash uu noqdo musharax u taagan doorashada golaha deegaanka Gabiley golaha deegaanka waxaan ku soo dhaweeyaynaa halkan si farxad iyo wanaag ku jiro talana waa maanta tayana way dambaysaa tayadiisu way dambaysaa insha Allah waynu arki doonaa laakiin talada maanta inuu ka gudbo marxaladan ayaynu xafladan ugu furnay waxaan halkan ku shaacinaynaa xafladan quruxda badan leh ee la soo agaasimay Cabdiqaadir Maxamed Guuleed Hiraash oo u sharaxan golaha deegaanka ee Gabiley ayaynu insha Allahu xafladdiisii iyo sharaxaadii halkaa ka muujinayna kana uguna caleema saarayna waxaan dareemayaa maanta farxad badan khaladaan musharaxii wadno golaha deegaanka Cabdiqaadir Maxamed Guuleed oo ahaa dhalinyartii xisbiga kulmiyay dhiig iyo naftaba u huray ahaa raggii madaxweynaha la soo shaqeeyeen ahaa aad iyo aad baan ugu celinaynaa mahadiisa maantaan iloobay tacabkii aan geliyay xisbiga oo mar labaadna waan gelin doonaa insha Allahu tacaala waxaanan mar labaad ku mahadcelinayaa guddoomiyaha xisbiga kulmiyay ahna madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mar labaadna waxaan u mahadcelinayaa guddoomiye xigeenka xisbiga kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha marka saddexaadna waxaan u celinayaa hawl wadeenka xisbiga kulmiye oo boqolkiiba boqol maanta hawshu isaga ku dul dhacday guddoomiye waan ku mahadcelinayaa saad hawsha u wado waxaa lanaga rabaa inaan dadaalno annagu kulli dad islaama inahay calafkuna waa halkiisa qadarkuna waa halkiisa laakiin waxaa lanaga rabaa guddoomiye inaan dadaalno boqolkiiba boqol oon hawsha libilaabno kulmiye annaga waxa weeyaan wan aad iyo aad baan xisbiga kulmiye ugu mahadcelinaynaa maanta waxaan halkan isugu wadanay oo 18 bisha labaad ay tahay shaacinta Cabdiraxmaan Maxamed Guuleed Gaangi oo kuwa magac dheer Camash inaan halkaa xisbiga iyuu ka soo qayyuu wuxuu ka mid noqonayaa golaha deegaanka ee Gabiley iyuu isku soo sharaxay inuu ka mid noqdo oo nasiibkiisa doorashada ku qaado iyaan halkan ku shaacinaynaa waxaan u sheegaynaa kolkii labaad baan halkan imaado kuwo kalena way noo soo socdaan oo deegaanka ihina way noo soo socdaan haddii lahay ka dhigayo oo iyaguna nasiibkooda ku qaado halkan iman doono waxaan aad u salaamayaa guddoomiyaha xisbigan halkan hor joogna iyo aad u salaamayaa Cabdiraxmaan Axmed Cabdidheere waxaan salaamayaa kale madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi waxaan salaamayaa Sayil Ciiban salaamayaa wasiirka daaxiliga ayaan isaga salaamayaa madaxda axsaabta oo dhan madaxda xisbiga kulmiyana wada salaamaynaa arrinta maanta ah ayaanu diyaarinay ayaanu u nimidnay nasiibkiisana ku qaadayaa wuxuuna shaacinta iyo imaanshaha mahee waa sida codka Alla loo siiyo weeyaan dadkeena meesha isugu yimid wax la idinka doonayaa waan shaacinayo waan geynay la dooni maaye inaad ninka aad keenteen aw soo baxo oo doorashada codka siisaan iyo la idinka doonayaa aniguna suldaankoodii baan ahay kuwa kalena suldaanho imanayaana way jiraan sidoo kale waxa isaguna madashaasi ka leey guddoomiye ku xigeenka labaad ee xisbiga talada dalka iyo kulmiye Axmed Cabdidheere waxaana uu sheegay in ka xisbi ahaan ay ka aqbaleen in musharaxa uu noqdo Cabdiqaadir Maxamuud ee Guuleed Hiraashe Cabdiqaadir Maxamed Guuleed Cambash suldaan si wanaagsan oo qurux badan oo fiican baanu muddo fara badan usoo wada shaqaynay haddaa idinkuna noo keenteen maanta inuu ka mid noqdo deegaanka degmada Gabiley waanu idinka aqbalay si wanaagsan xisbigu waa xisbigiisii waa xisbigu ka soo shaqeeyay inteenanuba aynu wada garanaynaa tacabka iyo wuxuu soo geliyey tacabkiisiina wuu ka heli doonaa insha allahu inaguna waynu ka heli doonaa si wanaagsan baanu idinka guddoonay suldaan moogtahay macmiil in shirkadda somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5,000 ee hadiyado
taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, mobile, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada damala ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts dahab shiil ah oo ay lacag kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guuleystayaasha, fadlan si joogto ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeegga casriga ah ee e-dahab. Markasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaadii asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu serverka Somtel uu soo xuli doonaa 50 macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil gal qaybta fariimaha ee telefoonkaaga, kadibna geli telefoonka qofka aad doonaysid inaad u codeysid adigoo u diraya lambarka 5000, waxaanad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.